waxaanu wareysi kooban la yeelan doonaa garyaqaan Aadan Salaad Seed oo ka mid ah bahda garsoorka isla markaana odayaasha haatan ee muddada ka shaqeynayay ka mid ah horena uu ahaa ku-xigeenka xeerreelyaha guud muddo haatana ah qareen ka tirsan ururka qareenada Soomaaliland. Su-aasha ugu horreysa amba wareysigan kooban aan doonnay inaan ku weydiino, shalay waxaa la doortay shirgudoonkii golaha wakiilada Soomaaliland ee golaha cusub ee dhowaan la doortay, ugu horreyn bal doorashada iyo sidii ay u qabsoontay. Waxay u ahayd maalin guula, waxaana u qabsoomay shirgudoonkiiba sidii la wada ogaaba, shirgudoonkiiba si wanaagsan u qabsoomay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan shirgudoonkaas sida wanaagsan u qabsaday iyo sida nabadgelyada u qabsoomay. Runtii dadweynuhuna ay in badan ay sugayeen oo muddo ay sugayeen inay shirgudoonka la sugayay sidii wanaagsanayd u qabsoomayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan golihii baarlamaanka goobta 28-ka ah ee goobta ku sugnaa. waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa Salawaan Maxamed Aadan guddoomiyaha guurtida oo isaguna qayb libaax ka qaatay qaabkii uu qabsoomay shirgudoonkaas uu qabsoomay guud wanaagsan ka qaatay baada qaran uu sameeyey. waan u arkayay guddoomiyaha maxkamadda sareena si wanaagsan iyo waajibaadkii uu lahaa ayuu qabtay si wanaagsanna wuu hogaamiyey. waxaan kaloo u mahadcelinayaa Faratoono markii dee guddoomiyaha guurtida uu soo jeediyey ee lagu murmay muranku ka yimi inuu hogaamiyo maadaama uu ahaa xubintii ugu daada weyneyd islamarkaana uu yahay musharaxa u ahaa. kadibna markii uu guddoomiyihii la sharaxnaa soo jeedinta sameeyey markaana waxaan u arkayay sidii wanaagsanayd iyo go-aanka wanaagsanaa ee uu Faratoon qaatay ee uu kaga tanaasulay isaguna sida wanaagsan ugaga tanaasulay in uu dee inuu shirgudoonka uu sii oo ku sii adkaysto oo kaga tanaasulay isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Cabdirasaaq Qaliif laftigiisu waxaa aada ugu arkaysay golaha dhexdiisa inuu dhinacii isaga taageerayaashiisa ahaa markay kacaan ama buuq sameeyeen inuu si fiican u dejinayey oo si ay ku jirto hogaamin iyo liidarnimo ay ku jirto uu u dejinayey baa muuqanaysay. ummadduna wada arkaysay si wanaagsan bay inoogu dhacday. markii dambe uu soo jeediyey Salawaan soo jeediyey in guddoomiyaha maxkamadda sare uu hogaamiyoona waxa weeyaan ay labaduba aqbaleen. laakiin waxaad moodaysay sharciyan inaanu dee ku habboonayn guddoomiyaha maxkamadda sare inuu hogaamiyo, laakiin waxaan u arkayaa inay xal ahayd. waxaa kaloo ii muuqatay in la dhaafay qaabka loo codaynayo, ma qarsoodiba looga codaynayaa mise waxaa loo codaynayaa gacantaag, taasna waxa weeyaan xeerka xeer hoosaadka golaha wakiilada ayaa xeer lambar 12 ee soo baxay 2014 ayaa tilmaamaya qodobkiisa 25-aad ayaa tilmaamaya in 12 mudan ay soo jeedinayaan qaabka loo codaynayo ama caabka loo codaynayo soo jeedinayo. qodobkaas waxaan u arkayay in la dhaafay oo qodobka aan meesha laga saaray baan u arkayay oo ahayd in markaa la isweydiiyey qaabkee gacantaag mise qarsoodi ayaa runtii halkaasaa intaasaa qabyaa ahayd anigu saan u arkayay. laakiin si wanaagsan guud ahaan marka la eego si wanaagsan baa u dhacday. waxaana runtii qabsoomidda dee doorashadaana waxaa aada iyo aad dee mas-uuliyadda iyo xil iska saaridda iyo lacag bixintiiba dee waxaa ku ammaanaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa runtii aada ugu ammaanaa si wanaagsan u qabtay. haddana isagoo wixii ciidanay meesha joogina haysteena aan golaha aan faragelin oo aan xoog iyo raa cid la celiyey iyo cid baawar loo sheegtay midna aanay jirine, nin waliba si xor iyo xalaala uu ilaakii jabnaa uu si xor iyo xalaala u yimiyo uu uga codeeyo golaha. saasan u arkayay garyaqaane dadka ilaa shalay waxaa si weyn iyaduna loo hadalhayo jirtay in guddoomiyaha maxkamaddu uu guddoomiyo. dadka qaar baa lahaa sharci maaha oo meel kama soo geli karo, loomana baahnayn, waxay ahayd in qofka ku-xiga guddoomiyo guud ahaan maadaama uu sharci yaqaanna tahay Soomaaliland guudna adeegayso iyo xasaasiyaddii xilliga uu doorashada xasaasi ahayd. may ahayn inuu isagu wajaadku lahaa waxay ahayd in uu inuu dhaariyo oo xildhibaanada u dhaariyo taasa waajibaadkiisa tiina uu gubtayo uu gutayo isaguna wuu sheegay wuxuu yidhi daan waajibkaygii waa gutay.
لكن تن واحد هالعص لوزو كذي ولا قدر بضي ما دام نكي وها فرطانه وها نكي جوينا داد وجوينا وها وها نقض ونقضي مشرح سلامر كان الدين عيك صور كذي صور كذي سمعيان ويرادين كم قنع سنينه دين كي سيرجع ده آه كرسورها سيرجع هي يو يو نكي ان يو كي كرسور كا لابد وين يسكون نقضان وعطكي وسقو ترسلو أنا لما هبونا مركا عد الحادة هالوديبو أيام مركا عد سجاس أوجي سلمان زوج كذي إن قدومي حقوق السرة لابد ودنا يكون راعي وأقبلين سا سا ده وكل يوم قدومي حقوق السرة وحنا يهيدرون تيارن عرفي أو ده مركا مشكلة رتاي وحنا دهنا هالك دري مسا إن حير كلفت جيسو أما حير كان حير كان حراسات كقراه وكيلو وقبي قبي كترتو قدو كاسو كله أي قبي كترتو ده أي هيد إن إن ده مركا وحالة أي كتر ما دو نيك أقوين هدي حالة كتر ما دو هالك اللي وجود بيو قارب أورنا يجي وحوي نيك كسي حجة أي أورنا يجي هدي دنا عالقة يا جنا waxa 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 la tilmaamay ninka ku siixiga laftiisu inuu aha uu ka soo jeeday dhinaca mucaaradko dhinaca muhaafadkaana aanay ku kasoon aanay ku karsoonayn ayaa miyala muqatay taas aan keentay su'aalta ka duwan qeyn doonayeen ku weydiyo waxa jiray muddooyinkan dambe waxa si weyn loo hadalay furitaanka ururada asxaabta siyaasadda ee dalka 27kii bishii jumba ay ansixiyeen golaha guurtidu iyadoo hore ay golaha wakiiladu u ansixiyeen xeerka asuuna madaxweynuhu la yaala xeerarka madaxweynaha u taga muddo intee leeg bay sharciyan in u haysan kara oo ku saxiixi kara sa sidee buu maray waa sax oo waxa guurtidu waxay ansixisay xeerka waxay ansixisay 27kii juun 2022 ayay ansixisay mana garanayno waqtigii de macdan karo ma sheegi karo waqtiga loo gudbiyay de madaxweynaha loo gudbiyay xeerka uu gaaray oo isaga gaarayna de hadda macdan karo ma sheegi karno laakiin sharciyan marka ay labada gol ay soo ay saxiyaan ay u gudbiyaan madaxweynaha uu gaaro waxa xaq u leeyahay sida dastuurku tilmaamayo qodobada 78 iyo 77 labada qodob ee xeerka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay tilmaamayaan si waxyaabo tilmaamaya kaasa tilmaamaya muddada uu haysan karo madaxweynuhu xeerka xeer loo soo gudbiyay xeerarka loo soo gudbiyo oo xumdadaas uu haysan karaa waxaanu tilmaamayaa in 22 casho oo ku ansixinayo hadii uu ogolaado oo si ku ogolaado sida inuu 22 casho uu ku ansixinayo kadibna la faafinta sharciga loo soo faafinayo hadii uu ku qanci waayo 22 casho gabadooda ama warko qodobka ka soo horjeeda dastuurka xaraaya gudbo ogeysiinaya wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga sida uu sharci qodobka qodobadaasi qodobka 77aad uu sheegayo hadii ay muddadaasi ba dhaafto oo ay ku wiilaato ki casho madaxweynuhu uu ansixin waayo ama uu shirkado ugu soo celin waayo shirkadoonka ogeysiin waayo ugu soo celin waayo si ama wax looga bedelo haduu ku soo celin waayo ama uu kaabis iyo wax ka bedel uu marka uu arko in lagu sameeyo hadii aan muddada aan ku soo celinina waxaan saas ku ansaxaya 22 casho hadii uu saxiix waayo saas uu ansax ku noqonaya oo xeerkaas ku dhaqan galiya sharciyan sida dastuurku sheegayo intaasi ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waraysigaasi kooban ee aan la yeelanay garyaqaanka aad iyo aad baad mahadsantahay.